هذه محل لغو سمي هذه سيال لغو ياليش نشر يا هذه سيال كويا لأنه معنا سيال كل هذا محانا سمي سمي كاسم شامبيل كيروبي هذا نبو معنا أرده قبيسي لكليد معنا أنا أساسو يومي كينغ أمي سنين لأن أو غالي كينغ أمي سنين معنا ولك دايري هوا نركة أو أرده مدايسي ميوذي ماوز يو شاتي ويذي ماوز تي إشاتي معنا أرده دادكو بيا aq oo arday ee kishidalkii la kishaanay maray oo shanqaadku weynag kaasa bilaa buuxde deegaanka janaalo shabeelada hoose oo markaa isay leerdeed al shabaab lugu buri ar markan maylay ka hol galeen intii bay eedan haye janaale ee awdheel lamadan magaal meel kale ma ka hol gal atana awdheel dhaaw hay de anta badan ardayda aaday maana ardayda gobolka isay waab ka dhaawantay walaal isku dhaaf yaa irti marka hoobus ku dhaafantay ka nooladay markan aadi wadankeena wadanka oo arday hanbaayirta ma hay wadankii al shabaab muruug ba salaanka baayir markan ma yartay aadi walaasi ardayda dhimbale walis fahmo qoraa mara yartay markan anina saasday banka baay moogi wal oo rambatan oo anan baahnaay oo dalay isku baah mal mahayna afar sano doga maana aaday toogasi taas jeelay saydaa oo marka aad halkaas yaa ku xariiri yaa ku geeyay nanka meesha heesto maxaa idin dhex maray maxay ku dhahayn ardayd hariirinta maana mail hariiri lanko ardayd qaraabeen oo al shabaab ka tirsan lankaasay il hariin nabadoon oo maana mail roob oo ardayd al shabaab ka yali il hariin markan saaseelay ka saari kadibna yaa u tagtay maxaa lagu dhahay maxaa is dhahdeen maya wal is erna ilaahay buur ma lahob in saadi buur ma saadi adigoo maana malaag yaan saadi deegaankan buur ma lihayti wal oo maana isli wadiib ma lahayna malaag markan saaday hal mar leey baargan latin ma baarin marka lan only for bang arne malaagi nan hayna kiya yari riyay nan hayna oo hal mar hata hindoji isugu furinin marna muxuu ku dhah maana lan ala lan ko idan tin dawladdu ku tabo iyo onseed marne aha an qabo yana jirtan ya an qabo ya aha ha sabab maana adiga maana gaaliha ka dhah jirti ad dhonb maana nijaasa la tamal aha taaso aha maana walka daahiray way waal buleeyay maana wal lagu daahirna aad maal maana gaala la joogi jirtay adiga waxa lagu sameeyay adiga si lagu yeleeyay nashar ya adiga si ku yeleeyay maana si ku dhahay maxaana sameeyay markaas ma damay sameeyay ha darka oo arday madaysay meegwadi maus iyo shaati wadi maus tii shaatiga maana arday dad ku biyaa aq oo arday kishidalkii la kishaanay maray oo shanqaadku weynag kaasa bilaa buuxde shambil kiruube adna bu maana arday qabaysay likdeed maana ana saasu yoo making am isniina lan oo gaalay king am isniina maana halka daayiray waay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.